kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani wadooya dheer media. Waa habeennimo ay jumca soo galayso, taariikhduna waa 1-ga bisha 4-aad 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid ah ciidamada gaarka ee loo yaqaano Liyu Xayl ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmarada oo la sheegay weerar xooggan oo ay ku qaadeen dhulka Oramada in ay dad ku laayeen, sidoo kalena ay magaalooyin ku gubeen. ciidamada militariga ee dalka Itoobiyaana war ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in ay ku daba jiraan waxay ugu yeedheen hadhaagii TPLF. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu si weyn u cambaareeyey dadka soo jeeda qoomiyadda Axmarada oo uu sheegay in lagu laayay gobolka Oromada. ciidamada militariyada cirka iyo dhulka ee wadamada Masar iyo Suudaanna maalintii labaad ayay dhoola tus militari ka wadaan gudaha dalka Suudaanna. dhinaca Soomaaliyana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iska diiday in uu la kulmo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, isaga oo horay beesha caalamka uga aqbalay in uu la kulmi doono madaxdaas. maxay tahay arrinta ay isku qabteen madaxweynaha Jubbaland iyo wasiir Jalan? faahfaahin kooban ayaynu ku eegi doonaa hadduu Alla idimo. iyo kooxa hubaysan oo lagu soo warramayo in wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen dhac iyo boob cusub. qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada qoomiyadda Axmaradu ay weerar xooggan ku qaadeen gobolka Oromada, iyaga oo dad badan laayay, sidoo kalena la sheegayo in magaalooyin ka mid ah deegaanka Oromada ay gubeen. ciidamada deegaanka Axmarada ee loo yaqaano Liyu Xayl ayaa waxa ay burburiyeen magaalada lagu magacaabo Kemise ee gobolka Wallo, waxa ayna gubeen inta badan guryihii ku yaallay magaaladaasi, waxayna dhaceen sida la sheegayo hanti badan oo ay lahaa dadka shacabka ah, iyaga oo sidoo kalena laayay dadka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo tiro badan. waxayna sheegayaan dadka goobjoogayaasha ah ee ku sugan gobolka Oromada in weerar xooggan oo ay ciidamada Axmarada ee kuwa gaarka ah ee loo yaqaano Liyu Xayl ay soo qaadeen inay ku qabsadeen magaaladaasi, kadibna ay dab qabatiyeen magaalada iyaga oo dhacay hantida ay dadka shacabka ah lahaayeen ee magaaladaasi taalay. dhanka kale waxaa la xasuuqay shacab badan oo aan waxba galabsan baabuurta dukaamada goobaha kale ee ganacsiga ayaa gebi ahaanba la burburiyey, sida ay wararka sheegayaan. ciidamadani oo saaka subaxii hore la sheegay inay weerar xooggan ay ku qaadeen deegaanadaasi, ayaa lagu soo warramayaa in khasaare aad u xooggan ay gaarsiiyeen dhulka ay weerareen, iyaga oo dad badan laayay, inkasta oo tiro rasmiya aan la shaacin, sidoo kalena gubay guryaha magaaladaasi, iyaga oo wixii hanti ah ee dhulkaasi taallayna qaatay, sida ay wararka sheegayaan. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in si gaar ah loo laayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmarada, isaga oo cambaarayn umaysaya dadka doonaya in ay laayaan dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmarada. ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa cambaareeyey dilkii Axmarada loogu geystay galbeedka gobolka Walleega ee deegaanka Oromiya, waxa uuna sheegay in cadowga dibadda iyo gudaha oo ku howlan arrimahani ay rabaan in ay wadada ka weeciyaan horumarka ay Itoobiya ku tallaabsatay, balse aysan u suurtageli doonin middaasi, isla markaasina ay sii wadi doonaan geediga midnimada Itoobiya iyo in horumar ballaaran dalka u gaaro, sida uu Abiy Axmed sheegay. dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha dalka Itoobiya ayaa waayihii u dambeeyeyba sii badanayay, iyada oo qoomiyadaha ugu waaweyn dalka Itoobiya ee Axmarada iyo Oromada oo in badan hadalla kulul madaxdooda iyo siyaasiyiintooda ay isu marinayeen baraha bulshada, haddii hadda dagaal uu ka dhex qarxo ay halis ku tahay dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada qoomiyadaha, waana markii ugu horreysay ee uu cambaareeyo dagaal lagu laayay dad ka soo jeeda qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha dalka Itoobiya, waxa uuna Abiy sheegay inuusan marna ogolaanayn in baagsi uu sheegay in lagu hayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmarada. dhanka kalena militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku daba jiraan wax ay ku sheegeen hadhaagii TPLF. militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay ku daba jiraan wax yar oo kasoo haray ciidankii TPLF oo ku dhumaalaysanaya dhulka buuraleyda ah.
taliska ciidanka Itoobiya ee 2012-aad ayaa waxa ay sheegeen in ay ku raad joogan koox yar oo ka mid ah TPLF oo ku dhumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Tigreega. Waa sida ay hadalka u dhigeen militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in koox yar oo ka mid ah ciidanka TPLF oo gaajo iyo haraad la silaysan ay wadooyinka u galayaan hay-adaha gargaarka bini'aadminimada oo socda ee doonaya in ay taakuleeyaan dadka ku barakacay deegaanka Tigreega. Waxa ayna sheegeen militariga in hadda wixii ka dambeeya ay tallaabo ka qaadi doonaan baaqiga TPLF ee ka dagaalamaya gobolkaasi Tigreey. Waxaa xusid mudan in dowladda dhexe ee Itoobiya ay sheegtay 3 bil ka hor in ay soo afjartay TPLF, laakiin waxaa isweydiin mudan xaggee ayay ka imaadeen inta yar ee lagu daba jira sookii ay sheegeen in ay soo afjareen. Dhinaca kale, marka laga yimaado sheegashada ama warka ay soo saareen militariga Itoobiya, dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya jabhada TPLF iyo ciidamada wadamada Eritrea iyo Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigreega ayaa wayihii u dambeeyay ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreey, iyada oo jabhada TPLF ay guulo ka sheegatay dagaallo dhex maray dhinacyadaas. Sidoo kale, waxaa xaqiiqa ah inaysan istaagin dagaalada u dhexeeya jabhada TPLF iyo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea, waxaana jira dagaallo ay habeen walba magaalooyinka waaweyn ku soo qaadayso jabhada TPLF. Dhanka kalena, waxaa maalintii labaad oo la tus military oo ah cirqiya dhulba ka soconaya dalka Suudaan. Dhoola tuskaasi ayaa waxaa si wada jira u sameynaya ciidamada cirka iyo dhulka ee wadamada Masar iyo Suudaan. Dhoola tuskani oo ay si wada jira u sameynayaan ciidamada labada dal ayaa waxaa la sheegayaa inay kumanaan ciidamo ah oo ku hubaysan hubka culculus iyo weliba diyaaradaha dagaalka ay meelo ka mid ah dalka Suudaan ka sameynayaan. Dhoola tuskani iyada oo ugu yaraan 2 bilooday ka soo wareegtay dhoolatu sidani oo kale ah oo ay wada jir u sameynayaan ciidamada labada dal ayaa haddana maalinnimadii shalayto ay si horle u bilaabeen ciidamada labada dal. Dhoolatuskani oo la aaminsan yahay in uu yahay mid lagula dagaalamayo ama loogu jiba tuuranaya dalka Itoobiya, dhoolatuskani ayaa waxaa loogu magac daray garoonka webiga Niil. Dhoolatuska ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada khaaska ah ee labada dal, waxaana jira sida la wada ogyahay xiisadii xumaanaysa oo u dhaxaysa wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan, iyada oo madaxweynaha dalka Masar maalinnimadii daraato hadal uu ka jeediyey magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi uu ku sheegay in Masar aysan mar dambe ka hadli doonin xiisadda webiga Niilka, aynana hanjabi doonin balse tallaabo kale oo midaasi ka duwan ay qaadi doonto. Si kastaba ha ahaatee, xiisad aad u xoogan ayaa saddexdan dal ka dhaxaloosan, iyada oo wadamada Suudaan iyo Masar ay wada socdaan, halka Itoobiyana la aaminsan yahay in dowladda Eritrea ay iyaduna la socoto. Waxaana jira dagaalo xoogan oo waayihii u dambeeyayba wadamada Itoobiya iyo Suudaan ku dhex maraya xadka dheer ee ay labada dal wadaagaan iyo weliba gobolka Albashaqa ee ay ku muransan yihiin wadamadaasi. Dhanka kalena, Soomaaliya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu iska diiday in uu la kulmo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo beesha caalamka uu ka ballan qaaday in uu la kulmayo. Ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa daqiiqadihii ugu dambeysay ka baxay ballan uu ka qaaday beesha caalamka oo ahayd in uu la kulmayo madaxda 5 madaxweyne goboleed si loogu guuleysto qabsoomidda shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Roble ayaa galabkii talaadadii xafiiska kula kulmay wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo ku cadaadinayay inay kaalintiisa hogaamineed uu qaato oo uu la kulmo madaxda maamul goboleedyada, isla markaasina uu gacan ka geysto sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga ka taagan qabsoomidda shirka la doonayo in lagu go'aamiyo doorashada Soomaaliya. Waxaa saacada uun kadib kulankii Roble iyo wakiilada beesha caalamka haddana la kulmeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo aad u soo dhaweeyay isla markaasina aqbalay in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha. Xubnaha beesha caalamka ayaa isla goobtaasi qoraal uga diray Roble una sheegay mowqifka Axmed Madobe iyo Siciid Cabdullaahi Daniye, waxaana lagu ballamay in lala kulmo subaxda Arbacada ah oo ahayd maalinnimadii shalayto, iyada oo qorshuhu uu ahaa in heshiis looga gaaro ajendaha shirka iyo qaar ka mid ah qodobada kale. Si kastaba ha ahaatee, goor dambe ayaa Roble waxa uu qoraal usoo diray beesha caalamka kana cudu daartay kulanka, isaga oo wakiilada beesha caalamka u sheegay
لكن شنت مدح وين مامل قبلت أي هشيس كسو صارن أجندة شركة كدبنا أي إسقى كدبنا أي أسقى وصاد درس في أدب وأجلس وسمع يو إسقى أو أك إني مدح قبلت يدا أي هشيس جاري وين كدب دور مر أو أي كل من جو أنك قبل أي سئاد وحق أوجع عليه سيس ذا الشيء يو وكل ضبش عالم كأي أحمد مدوب أي سعيد عبد الله الدنيا كواسي أمال إني مدي شلي تو جلب صو صار القرى عليكم موجنا يان سدا أي قاتي أغيهن وح أي كشيغن حقال داعين أي وضان مدح دولة دا وفتيق مدح وين ياشا دولة دا حبنها كا دولة دا فدرالك أي بدلان يا جبلان ومدى قاريسا صدي حسبوع كسوغنا مقالة دا مغدشو أيغا أو كجواب أي دلب كي بيش عالم كا أي أها إني شير وضا تشيا لا إسوغو يما دو أي ولي كدر سوغا يقب سومي دا شركة دولة دا حبنها كا دولة دا فدرالك أي سومالي أي بدلان يا جبلان وح أي ولا كموجين أيان إني مدحدا سارة أي مدحلات كذا أولا ماذا الدولة دا فدرال كأي سوماليا أي حقال داعين أيسو قاب سومي دا شركي اللو فدي إنو كرع عمقالة دا مغدشو أي اللقو يلي قرال أيسو سارين أحمد مدوب إيا سعيد عبد الله إيدانية مع دا سبب تا أو روبل أو بدلي موقف كيسا إزلا مركاسنا أو غبحي بلانتي أو قاضي باشا عالم كأي مدحدا مامل قبلة دا غار كمدا حسيا شو حال الرومي سيهي إني عداديس أو غا إماذا دينا عمد أحوين فرماجو أولا أمن سيهي إن أدد الحوغن أو جيرو سيدي أو أولا قولي لها مدحوين ياشا جبالان إيا بطلان أو دحفاليا حرادا حالاني إن مغالا دا مغدشو دنگا كلانا وحا صوبا حيا وحيابا كمدا وحيابه أي إسكو قبتان مدحوينها جبالان إيا وسيركي سي أمنيغا عبد الرشيد جانان وسيركي هوري إي أمنيغا مامولك جبالان مدانا عبد الرشيد حسن عبد النور جانان أردوان دوهي شيز لغاتي دولة دا فدرال كأي سوماليا أيا كهالي أرغم حساسي غار أهان نحالة دا دولة قبلات كاسي جانان أيا مركا هوري شاعة كغاضي أرغمها أي إسكو قبتان أحمد مدوبي أو أوكو إذي إني كليا أو دونيو إنو نغضا قفكا أغوسا reeyey iyo kan ugu hooseeya Jubaland isla markaasina oo san waxba u ogolayn qof kale sida uu hadalka u dhigay saaxiibkay Axmed Madobe waxaan u sheegay in kaliyis uu rabo afkaartiisa in lagu soo qofkii ka fikir duwana uu san doonaynin ayuu yiri wasiir janan oo dawladda dhawaan la heshiyay hadana ku sugan magaalada Muqdisho صاحب كي أحمد مدوبة وحا آنو شاقي إني كاليجيس ورابو أفكار تيسا إني لغو صادو قفكي كفكر دوانا أوسان دونين إزلا مركاسينا تاس آن لغو سعون كرين سيدو كلا وحا أو تلمامي إني لبادي سانا إي أغدن بيسي أي ديبو دع وجاهي سي جبالان إزلا مركاسينا وفردي نغضي مامول كا أحمد مدوبة أغدن بين وحا أو تلمامي إني إلا إيا هدا آن لسو مغا عابين غلاها وسير رذا جبالان مامول كا هدا جيرانا أو إسكو سو كوبي أحمد مدوبة هذا جرانا يا وحا او كسو اذا يا مال مكدبة مركي اي دولدو كسو نووي سي مغالا دا مغدشو اي عاصمة دا دالكا دنگا كاليكو حاهو بيسان ايا وحا لشيغا يا اني دا ايا بوباي كبل لابين بارتماها ودادا مكا المكرمة اي مغالا دا مغدشو وحا مال ميهي او قدن بي اي سواب بدن اي لا عدادك شعب كا اللوغو جيسان اي مغالا دا مغدشو وحانا اللبدي بري اي او قدن بي اي كسو كرتلي لا لوغ جيسان اي وغان عصتا دا مهيرا دا كولا ودادا مكا المكرمة اي مغالا دا سي ودادا مكا المكرمة او اا اي دولة دا فدرال كا سوماليا جعان تاكو اي سو اي اللبدي هبي ee ugu dambeysay waxaa dhacay le ka bilaabay kooxa ku hubaysan bastoolada kuwaas oo carwooyinka saaran wadadaasi ka qaadanaya telefoonada iyo agabka kale iyo hadii lacag ay ka helaan ganacsatada dhaca loo geystay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in rag ku hubaysan bastoolada ay ka dhaceen alaabo badan oo yaalay carwadooda waxaana qaar ka mid ah ganacsatada loo geystay jirdil intii ay kooxahaasi ku guda jireen falkaasi annaga oo shaqadeena gudaneyna ayaa waxa noo soo galay niman tuuga waa in jirdileen oo bastoolada ayay wateen xoog iyo handadaad ayay noo sheegteen hantideenina waa ay naga qaateen waxa ayna naga qaateen moobiladii aanu ku ganacsanaynay ee ka midka ahaa badeecooyinka aynu gadeyno ayay sheegeen ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in waayeyhii dambe arrintani ay soo badanaysay labadii maalin ee u dambeysayna ay xaaladdu ka sii dartay ganacsatadani la dhacay ayaa kalsooni darro weyn waxa ay ka muujiyeen amniga goobta ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya iyada oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya waayahani ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana kadib markii heshiis laga gaadhi waayay arrimaha doorashooyinka dalka.
dhanka kalena waxaa maalintii labaad oo la tus military oo ah circiya dhulba ka soconaya dalka Suudaan. Dhoola tuskaasi ayaa waxaa si wada jira u sameynaya ciidamada cirka iyo dhulka ee wadamada Masar iyo Suudaan. Dhoola tuskani oo ay si wada jira u sameynayaan ciidamada labada dal ayaa waxaa la sheegayaa inay kumanaan ciidamo ah oo ku hubaysan hubka culculus iyo weliba diyaaradaha dagaalka ay meelo ka mid a dalka Suudaan ka sameynayaan. Dhoola tuskani iyada oo ugu yaraan laba bilooday kasoo wareegtay dhoola tusidani oo kale ah oo ay wada jir u sameynayaan ciidamada labada dal ayaa haddana maalinnimadii shalayto ay si horleh u bilaabeen ciidamada labada dal. Dhoola tuskani oo la aaminsan yahay in uu yahay mid lagula dagaalamayo ama loogu jiba tuuranayo dalka Itoobiya, dhoola tuskani ayaa waxaa loogu magac daray garoonka webiga Niil. Dhoola tuska ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada khaaska ah ee labada dal, waxaana jira sida la wada ogyahay xiisatii xumaanaysa oo udhaxaysa wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan, iyada oo madaxweynaha dalka Masar maalinnimadii daraato hadal uu ka jeediyey magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi uu ku sheegay in Masar aysan mar dambe ka hadli doonin xiisadda webiga Niilka, aynana hanjabi doonin balse tallaabo kale oo middaasi ka duwan ay qaadi doonto. Si kastaba haatee, xiisad aad u xooggan ayaa saddexdan dal ka dhexaloosan, iyada oo wadamada Suudaan iyo Masar ay wada socdaan, halka Itoobiyana la aaminsan yahay in dowladda Eritrea ay iyaduna la socoto. Waxaana jira dagaalo xooggan oo waayihii u dambeeyeyba wadamada Itoobiya iyo Suudaan ku dhex maraya xadka dheer ee ay labada dal wadaagaan iyo weliba gobolka Albashaqa ee ay ku muransan yihiin wadamadaasi.